booliska galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay gaari ay ku camirnaayeen dhalooyin khamri ah oo laga dejinayay guri ku yaala Gaalkacyo, kuwaas oo loo geeyay Gaalkacyo kasameynta kharashaad. Dadweynaha degmada Gaalkacyo Gaashaale Dhexe, Qaasan Sheekh Doon Cali oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa sheegay in shacabka Gaalkacyo ay ku caawiyeen booliska helidda xogta la xiriirta qamrigan. Waxay naga gacan siiyeen inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaan wada shaqayn ka dhexaysa bulshada iyo booliska, oo mar kastaba bulshada Gaalkacyo u taagan mar kastaba inaan siiyaan farmashinada aan ku helayno waxyaalaha noocaana. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa warbixin ugu soo gaartay habeen waqti dambeyo ay tahay in la dejinayo bahashan oo lagu dejinayo guri ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha oo diyaarsanaa inay ilaashadaan dhulkooda iyo ciidanka u diyaarsanaa inay gacanta ku soo dhigaan waxyaalaha noocaana. Kadib markaan ka howlgalnay, waxaa noo suurta gashay inaan gacanta ku dhigno. Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo tagay halka ay booliska ku gubayeen qamrigan ayaa sheegay in guud ahaan ay ka hortageen falalka la xiriira qamriga iyo dhulboobka ka jira deegaano ku teesan Galmudug. Howlihii caadiga ahaana la hayo in haddana lagu sii daro in daraagiskan iyo maandooriyahan tirada badan oo runtii dhibaatada uu geysan lahaa ay muuqato. Inta qof oo inta ku saamowda daraagiskan ama khamrigan cabta dhibaato bulshada u geysan lahayd waa la qiyaasi karaa intay leegyihiin. Waxaan rabnaa kol dhow in howlgal qorshaysan uu degmada Hobyo ka dhaco oo arintaas iyo arinta dhulka boobka ku saabsan, intaasoo hadda kool ayaa igu soo dhacaysa oo leeyahay dhulkii dowladda iyo kuwo kaleoo dhul shacabba degmada Hobyo waa la isku haystaa ama waa la dhisanayaa. Marka arinta degmada Hobyo waxaweye shaqooyin badan baa ka bilowmi doona, waana magaalo muhiim noo ah. Marka taliska qaybta waxaan runtii ku baraarujinayaa in halkaas howlgalka halkaas qayb ka mida loo weeciyo. Xijibinta dhalooyinka qamriga aragooda kuma cusba indhaha Soomaalida, waxayna su-aasha tahay maxaa loola yahay in tallaabo muuqda laga qaado ganacsatada ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya? Maxaase ogolo ka dhigay hay-adaha u xil saaran arinta badeecooyinka dalka soo galaya ee ku sugan degadaha iyo garoomada? Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.